balwadaha kala duwan ee ay dadku qabaatimaan ayaa ah kuwo kala duwan iyagoo u qaybsama dhowr nooc marka loo eego bulshada dhexdeeda. Walaa camal baa dadkii sidaan ka dhigay qofka duu camal hayadani walu camalkiisu doonan lahaa. Meeradani waa goob loogu talagalay inay lagu ciyaaro dumadda oo ah nooc ka mid a balwadaha dadka barta ay u soo xiisoodaan dheelistooda. Markaad soo gasho goobtan waxay indhaha ku qabanayaan dadweyne fara badan oo ciyaaraya islamarkaasina ku mashquulsan dheelista dumadda. Jome waa mulkiilaha meeradda, wuxuu ka waramayaa sababta ugu weyn ee u furay meeradan isagoo ku sababeeya shaqo la-aanta baahsan ee dalka ka taagan. Waxay qabtaan maray magaalada Hargeysa. Walaa camal baa dadkii sidaan ka dhigay qofka duu camal hayadani walu camalkiisu doonan lahaa ma garatay marka dee waa maarerow iyo hadiiba gurooyinaan iyo waa maarerow dee lacagna laguma kala qaato ma garanaysaa wax lacagoo lagu kala helaa ma jirta haba yaraata dadkuba ku maarerooba may garatay dee wax kaloo dheeraadii dee ma jiraan bila camalkaas unbaa raggan u keenay bahasha waa tahay camal unbau geenayee dee nina dhig isagoo camal hayaalkaa muu fadhiyan buqleedu haddaan camal ta ka wanaagsan helo dee waaba iska deynayaaba ma garatay laakiin dee dadkaas unbay ku xirantay iyo waddanka iyo shaqadaasi wax loo helo ayunbay ku xirantay markaa dadkani dee waxlaanun baa meesha keentay iyo camallaanu kowdi. Dhankooda dhalinyarada bulwadda u noqotay ciyaarista dumadda ayaa sheegay shaqo la-aanta awgeed inay gabood u noqotay in waqtiga intiisa u badan ay ku lumiyaan ciyaarista dumadda. Noocbay u badan yihiin laakiin anigu sidaasi ka duwan ayaanu imaadaa, waanan shaqeeyaa geli koromahaas ka shaqaysto ilaa adigu tobanada ilaa koobiyo tobanada ayaan imaadaa, waan baashan yara ciyaaraa bulwaddana waan ku yaro yareeyaa oo deeqaadka faraha badnaayo wixii aanu isticmaali jirnay baan lagaga yaraaday sida runtiya waxaana waa iska balwado balwadahay ka mid tahay iyada qudheedu marka la eego waxay soo raacaysaa dee balwadaha mid ka mid ah waxaa jira niman iminka waxaa nala ciyaara niman salaadiina niman cuqaala niman madaxa dee nooc walba way ciyaaraan marka waxaan waa iska balwado qofku markuu barto wuu u baahanayaa inuu adigu ka yara qacsiyo cabaar ku yara ama saacad ama laba saacadood ama saddex saacadood marbasi inuu yara ciyaaro wallaahi dee inaad anigu fikirkayga saasaan qaba way soo gelaysaayo qofka bini-aadamka hadduu hayo dee camal uu qabanaya maalintii oo dhan oo shaqa ah inuu dee uu shaqaynaya camalaanta way soo gelaysaa waa run rag badan oo bala camal oo iyagu sayadoo kalaaba yimaada dad badan baa ciyaara dee adigu boqolkiiba toddobaad waxa weeyaan bila camal baa jira waxa weeyaan dee waddanka bila camal baan jir baashan dumadda leana dee waan isu ka dhigdhignaauno bila camalkii waxa aymal ku ciyaarna dad horta badankood camal ma haystaan de way iska ciyaaraan way isaga marmalaatayaan dabeeto waxa weeyaan doorta waqti adag baa lagu jiraa waddankana waxbaa ka dhacay hal basaarad layaaba ka jirta waxa weeyaan baashan dumadda layaana dadku way iska maarroobaan dadkan maashan yimaaduunba qaadla-aantaas un kaga maarroobo dee ku ciyaaran waxamse muuse cabdi xamse dalha telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa.